السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحاب رسول الله اللي كان لي رهمي عصمات مرت ما هذا يورم. أوكي الحمد لله. أي محاسة. والله ما شاء الله. أي درت ما حد صوت ديني ما مادة. والله مرت درت مع مش هذا هاي هاي بدل كواي ماذا. وحقوقها توقتي هذا في عن عميل هذا قرص بنت. جويل وقلت في عيني هاي. مشان صوم مالي بسكولة ماذا. ayagoo wada faraxsan ka taga dadku badan way shaqeeyaan sabti xadda waxay noo tahay anaga sida dadka Yurubta ay u tahay qamiis iyo jimco kale xadda aniga qamiis iyo jimcaan soo raaxaysanaa wataas maya weli wax kalama qabin ayaa la idii dhaqanka oo timu waaweyn la arkaa badanka meelaha iska boodboodo oo aan weliba aan si fiican u diyaarsaneen laakiin waxaa la rabay in haddii ay hidii dhaqan ay soo bandhigayaan kow ayagoo qolkoodii kusoo bandhigay oo si fiican usoo bartay inay bulshada wax tusaan maaha laakiin ayagoo barbarnaaya inay bulshada u wacaani dhahaan annaga waxaas anayna okas marka ku maasan tahay adiga beerta nabadda waxaa u maleynaa inta la furay ilaa dhexda waawaatiga aniga su-aal aad u muhiim ah meel kale waa jirtaa oo aad iyo aad u badan waxaa ka mid ah visa house ka mid ah leader beach ka mid ah Darussalaam waa ka mid ah oo meel aad iyo aad u qurux badan oo magaalada Muqdisho meel ka baxsan oo weliba adyaabi sidaas leedahay meeshan ma Yurub baa waa jirtaa laakiin kulley nin walba meesha u dhow ayuu tagaa inuu dalxiis tago sababtoo ah wax kasta iska dhici kara magaaladu hadda 90% safe ma aha sidaa darteed nin walba meeshu u dhow ayuu dalxiis ahaan u tagaa insha allah waa sugi doonaa in magaaladu ay safe si fiican u noqoto waana rajeynaynaa ilaahay raad insha allah waa sugiina in wadankeena ilaahay uu fiican uga dhigo waana maalin kasta oo ku dalxiisaynaa haddii aan helno wadan fiican dad shacabiyad fiican farxad farxadna waa shay keliya muhiimada nolosha noloshaanu waxay leedahay afar wado oo dadku waa dan farxad wadada kale waa dadaal iyo maxalla sabar iyo adkaysi afarta sadaa leedahay nolosha waa ku basta marka insha allah waxaa idin rajaynaynaa barnaamijkan barnaamij kale oo maasintiin kuwaas waxay ahaayeen cabdirsaq rasta iyo mahad scolis